هيئة معرينة مسيبوين كقرنك الصوماليات صدمة أي مركي لبعضوحة أي شحنات قرقار معاونة أكلوريك تي هيئة بشع عس تركيغا كاس أو كاكو بان قيبها كل الدوان الراشينكا قرقاركا أي واحا لوغو تلقلي إن لقارسية شعبك الصوماليات أي اسكوكو در صومين دادتك يفتهادها كواس أو كنو القبلة دا ودن كينا ها تن وجهة يحالد أدق أو دنك نولوش آه deeqdan waxa gudoomiyaha adan maareynta musiibooyinka qaranka mudan maxamuud macalin abdulla ku wareejiyay safiir ku xigeenka safaaradda dalka turkiga iyo madaxa hay'adda bisha cas ee turkiga ee soomaaliya gudoomiyaha adan maareynta musiibooyinka qaranka mudan maxamuud macalin abdulla oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadnaqay shacabka hay'adda bisha cas ee dalka turkiga isagoo xusay in mar walba ay sida joogtada ah u garab taagan yihiin شعبك الصوماليات ايه اي اسكو در صومين دادتك النينو يفتهادها وبيدا حان ادي اد اوغو مهد عليني يا والله ان التركيغا او رنتي قرب استاق مركزت او حالد ان وعدتها ان قرب استاق ادي اد اوغو مهسنتهين بشع اس تركيغا دولد تركيغا شعبك تركيغا رنتي ما اللابي دورنو وان اوغينا فنتي انا نوع امانا يسان وان هنتي كم هاد علينينا مد كان عاد كانتين وحو بدبادي الدنيا نف رنتي دادك صوماليات هادا سامي سفت هادو وحي قاري سا الى الملين الشنبقل دادك كبرك عاي وحي سي قاران الى هالملين الشنبقل دادك اي كل انتي ايا بقل ايو لباتن سي دافيو marka xilli oo runtii loo baahnay horana waxu timaadeen haddana xilli loo baahnay timaadeen aad iyo aad ugu maasantiin gurmadkan ma ahan gurmadkii ugu horeeyay maraha midkii ugu dambeeyay waan ognahay oo walaalahayna nala joogaa tiir markasta aad iyo aad aan idin ka mahadcelinayaa safiir ku xigeenka iyo madaxda safaaradda runtii iyagana maanta nagu sharfay inay noo yimaadaan dabcanana dhiirri geliyaan aad iyo aad iyo aad ugu maasantiin safiir ku xigeenka safaaradda dalka turkiga iyo madaxa hay'adda bisha cas ee turkiga soomaaliya ayaa ka warbixiyay gargaarkan Turkiye ve Somali yakın ilişkilere sahip iki kardeş devlet. Dolayısıyla Somali'de yaşanan bir trajediye Türkiye'nin sessiz kalması mümkün değil. Bu çerçevede Kızılay'ın aracılığıyla buraya ulaştırılan yardımların dağıtılmasının mutluluğunu yaşıyoruz. Bu yardımların selden etkilenen Somali vatandaşlarının yarısında bir nebze olsun şifa olmasını diliyoruz. Somali'de El Nino etkisiyle yaşanan sel felaketleri kapsamında daha önce 2000 adet gıda kolisini ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere Sodma'ya teslim ettik. Hadda ka hor dhibaatada ka dhacday oo El Nino dhibaatada waxaan Somali gudoonsiinay 200,000 oo caawimaad ah. Ancak afetin büyüklüğü göz önünde bulundurulduğunda yeniden ek bir yardım yapma kararı aldık. Gidip markan aragnay in dhibaatada ay kasii weynaatay oo ay shacabka Soomaalida gaartay waxaan go'aansanay inaan ku darno caawinada hore aan geysanay inaan ku sii darno. Daha önce teslim edilen 2000 adet gıda kolisine ek olarak 1000 adet gıda kolisini de yine ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere Sodma'ya bugün teslim ediyoruz. Mahmut Sofay Sanaşevelli TV, Magalada Muqdisho.